gurigan iga dambeeya xalay waxaa ka dhacay dhacdo aad u naxdin badan kadib markii labo wiil oo saaxiibo ahaa uu ku dilay wiil kale oo iyana saaxiibo la ahaa. dhacdadan ayaa waxay argagax gelisay dadka ku nool xaafadda ceel oo muude oo ka tirsan degmada Boodheere ee gobolka Banaadir oo ah halka falka uu ka dhacay. gurigan ayaa waxa inaloo sheegay in ciidamada saldhigga degmada Boodheere gebi ahaanba ay xireen. waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyin ku saabsan dhacdadii xalay ka dhacday halkan, qaabka dilka uu dhacay, iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayo. labada wiilooda maya saaxiib la ahaa wax ka dhexeeya malakawa meesha lagu dilo degan yakoon intuu degan yahay waa dad dhalinyaro iska baashaalo isla sheeko yaqaanay ahayn halka mid ah xanaaqalkii waa dadkii laayay. Raage Cabdulle iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo labadooduba ku jiray da'aadda 20 jirada ayaa gurigan waxaa ku dilay saaxiibkood xilli saqdhaxaa habeennimadii xalay kadib markii sida la sheegay uu soo kala dhexgalay muran salka ku hayay sida la tilmaamay mobile. gacanku dhiiglaha dilka geystay ayaa isaga baxsaday goobta. saddexdooduba ma aysan deganayn guriga uu falka ka dhacay sidana loo sheegay. ninka dilka fuliyey ayaa la tilmaamay in qoriga uu dilka ku geystay uu ka soo qaatay nin kale. xaafadan maanta waxay u tahay maalin madow. ehelada iyo asxaabta ayaa soo buuxdhaafiyey guryihii ay ka kala baxeen marxuumiintan, kuwaasi oo sheegay in aan la aasi doonin wiilashooda inta gacanta lagu soo dhigayo ninkii dilka geystay, iyaga oo tilmaamay in haatan meedadkoodu ay ku jiraan filinjeerada lagu keediyo meedadka ee isbitaalka Digfir. wallaahi annaga laba igaaraana laga dilay, gacanka gardarna naga dishay. waxay ahaatoo labada wiil ninkii dilay xaafada uu dhinac ka joogaa ilaa hadda ma arkin, dadkiisana ma arkin, maana laguma dhuuma karo Boodheere iyo Fartijirdiinta ka soo laguma dhuuma karo. kulli waa la qariyowaa. waxaan ka rabnaa laamaha abniga iyo dowladda sharafta leh, waxaan ka codsaynaa ninka dilay in cadaaladda noola hor keeno, noola soo qabto. labada wiilooda maya saaxiib la ahaa wax ka dhexeeya malakawa meesha lagu dilo degan yakoon intuu degan yahay waa dad dhalinyaro iska baashaalo isla sheeko yaqaanay ahayn halka mid ah xanaaqalkii waa dadkii laayay. igaarka oo maxay ahaato dagaalka ka bilaawday waxaa la yidhi ninka oo qoraga nimaa soo dhiibaa la yidhi, ninka soo dhiibay oo qoraga soo dhiibayna nimaa dilaa la yidhi. igaarka ninka dilana usu qoraga ma lahayn, nin kale uu ka keeno. nin saddexaadna waa la sheego haya boqod ka dilay. marka wiilasha say ahaato waa dhinteen, gacanka gardarnaana dishay muran soo dhex kale xaafad le waxaa le waa war dhalinyaro le waa war dhalinyaro le waa muran waa way sii weyn ma aheen waqtigoodii aa dhammaado gardarra cidla ah lagu maado. wallaahi saameyn xoog leh inuu reebato igaar 20 jiro annaga naga dhintay, igaarka kalena cidiisa sida uu ahaay annaga wiilan curanin oo 20 jiraha naga dhintay ilaa hadda meydkiisa ma haysano. filinjeero ku jiraa oo iyo aabba indha ka dhaceen indhaha ka dhaceen ehelaa indhaha ka dhacay ninkii dilana ma haysano. kan kale waxaa la sheegayay adiga aniga kayga wuxuu jiraa 20 sano jiraa, kan kalena aad waxaa la sheegayay 20 kale waa asna kama ag dheero min 8-20 Digfir yaalan talaajo ku jiraan nimankii naga dilay aykoon la keenin la duugma doono. waxaana ka rabnaa dadkii oo maxay ahaato laamaha ammaanka iyo dowladda sharafta lan ka rabnaa inaan ka codsahayna inay noo soo keenaan inay soo hor istaajiyaan. waakaas wiil waxay ahaan saaxiibaa laakiin markaas asal ma jirin wiil yar oo waxaa ii sheega jiis oo mobile oon wax qaadana uu halka wax dilaaya oo waxay dhahay mobile oo naga qaata wiilkan wax ma qaato. ku xiro wiilkan staakinka wax ma qaato, dadka dhan waa ogyihiin inaan wax qaadanne iska daawaagaan oo beri waa ka wada hadlaynaa. haddii marka oo saas dhahay waxaa ii sheega waxaa ka wada hadlayna ay dhaheen saas miya ahaa waxaa ka wada hadlay maka wada hadlayn beri haddeertaanan taleefkeen karana maya ma jirtaa la dhaha beriyaa ka wada hadlayna naga dhaaf wiilkan waaba baxeen ba labada wiilka inta baxay umaleyhin ba ilmaha wax qora loo doontaba xabad leeba laga war helay. walaa shacab inuu wiilka ninka wax dilaa inuu shacbi inuu isgiriga laakiin ana shacab baa leedahay. qoraga xagu kasoo helay leeyahay qoraga wiil ninoo kale oo kusoo qaadaa maqla waa asaga xataa asaga waxa ahaa isheeg shacab loo ahaa isaga laakiin si fiican uma hubo laakiin inuu shacbiya umaleynaa dad waa macsiqaano diris oo caadi ahaayeen. marka wiilkan kale inta kale isla jirinba halkan kalena waa wiil kale soo kiciyaa la dhahay oo wiilkan kale u keena meeshaas wiilkaas is dagaala kaal dadkan kale dhexdhexaadi camalaa la dhahay.
kii kalena abo meesha jooga ba gurigiisa aba loogu yimid ba kan kale loogu keenaba sidii aba lagu dilay marka waxaan ka rajeeyaa in cadaalad helo muqdisho ayaa in dhawaanahan u saaxiib ahayd falalka argagaxa leh ee noocan oo kale ah zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha